warar laga helay dalka India ayaa sheegaya in aktarada caanka ahayd ee aflaanta Bollywood ka aadka loogu yaqiinay dalka India, Sara Dev Kapoor, ay ku geeriyootay waddankaasi India. Aktarada ayaa la sheegay inay u geeriyootay xanuun dhinac wadnaha oo in mudahayay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada aktaradaasi geeriyootay. Sara Dev waxay ahayd da'da 50 jir, waxaana iyada iyo markaasi qoyskeedaba ay magaalada Dubai u joogeen ka qaybgalka arooska wiil ay eeddu u tahay. Aktarada geeriyootay waxa ay samaysay filimaan fala badan, waxaana ka mid ah ilaa 300 oo filim oo ay aad ugu caanbaxday, waxaana filimadaasi lagu yaqiinay ka midka ahaa Master India, Jandani, Chalbas, Sadma iyo filimaan kale oo ay ka dhigtay dunida dacaladeeda. Waxa qabay ama ay u dhaxday Boni Kapoor oo ah film soo saaro ka soo jeeda qoyska reer Kapoor. Waxa ay u dhashay gabar kaliya oo lagu magacaabo Khushi. Ra'iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa ka tacsiyay geerida Sara Dev, waxaana uu tilmaamay inay ahayd geeri xanuun badan. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, Sara Dev waxaa loo arkay inay ka mid ahayd dadka ugu tixgelinta badan ama loogu jeclaan badnaa haweenka jira filimada Bollywoodka ee waddankaasi India.